شعب كونو المجال ده قرده حرونتا جبل كركار ولا هذه بنتلان تي في أي أركتو ده كديب ته هذا الكي حالي مدحونا هدول ده بنتلان مدن سيد عبد الله الدني وبلشد بنتلان أشيء دي كاسو كو عدنا حالة الضل كجارها نارمها دور شوين كا كلن كمدحونا وكه الله أو كدعي حرونتا حياة المبارسة بنتلان أي بي دي آر سي مجال ده جروه أيوفا فاين كم بحية أريمها ضل كا سوماليا جارها نارمها مرن كدلية دور شوين كا هذا بشعب كا كنو المجال ده قرنو قاركود الله اللي بنتلان تي في أي أركتو ده كديب تاريمها سي أنا هو أحمد سعيد يوسف كنو المجال غرره هدان كه الله خد بدي شلي مدحوينها بنتلان تي سيد عبد الله الدني خد بدو حيد تاريخية وكو قطن تحقيقه aan indhaha la iska tiri karin oo xaaladda Soomaaliya meesha uu socoto u sheegay dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waan taageersanahay waan soo dhaweeyna anagu aan aadfad ku soo dhaweeyna xaqiiqda uu ka waramay intaasna anagu dadku qaarkood u haysteen inuu ninka doorashada dad Saciid yahay laakiin ruux waxa uu cadaatay in madaxweyne Farmaajo uu dalkan doorashada u rabin ciidanka uu sameysan uu sameysan in cadawga dalka haysto oo maanta ugu dambeysay yaa qabani weyn waxa uu jiray 6 kilometer waxa gubay oo dab ku shiday shabaab 20,000 ciidan wuxuu ku haystaa xamar inuu safadda dooney dalka maartay in uu dooney ka kaligi talis marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed in arinta uu Suud Cabdullaahi iftiimiyay ee taariikh xaqiiqa in loo foojignaado in dadka lagu yeesho madaxweyne Farmaajo waxaan ku talin lahaa inuu hoggaansamo dastuurka dalka u degsan dalkan gacan kuma hayo maamulaha ka jira isteedaha ka jira federaalista baa loo heshay hadduu sa federaalka ixtiraamin doorasho boobna Soomaali kama dhici ka dhaw marka waxaan leeyahay inuu isku caqligii socod waliba maanta waxaan ku talin inuu socodsilo khudbadaas madaxweynuhu sheegay in fact waxay ahayd khudbad xaqiiqa ah oo ka waramaysa taariikhiya oo ka waramaysa muddadii 2 sano ahayd ee ugu dambeysay kuna saabsanayd qaabkii doorasho lagu qaban lahaa Soomaaliya taasoo khusaysay hadba heer soo maraysay waxay ahayd khudbad aad u qoto fog run ah xaqiiqooyin leh la taaban karo isla markaana magaraysaa ku fadhida ka hadlaysay mustaqbalka dadka Soomaaliyeed aayahooda meelaha ay soo martay iyo meelaha ay wajihi karto khudbada xalay u jeediyay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxay la muuqatay khudbad taxadarkeeda leh wada tashi badan laga soo galay nuxurkeeda inay taabanaysay Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya ugu sarreysa maanta meesha ay joogto madaxweynuhu ugu talagalay inuu bulshada isla wadaago xogtii shirarka kala duwanaa soo galay waxayna ahayd khudbad runtii ay dadku aad u sugayeen dabcan sidaan ka warhayna la tashiyo fara badan oo reeridka ilaa maalmahan ay socdeen xalayna ay dadka sugayeen khudbada khudbadu waxyaalihii aan aad kaga faa'iidna waxa ka mid ahaa inaan ogaano waxyaalaha xaqiiqda ah ee jidha madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu shacabkiisa u soo bandhigo wixii jiray uu arkay Soomaaliya maanta arrinteedu waa cakiran tahay carqalad xoog leh baana jirta hadalkaas Saciid Cabdullaahi Dani uu jeediyey iyo waxyaabaha daaha gadaashiisa ah uu dadka u soo bandhigayna waa wax aanu ku xaqiiqsan karno mustaqbalka inay yimaadaan iyo in kaleeto aanu aragno tallaabooyinka dawladdu ay qaadayso waxaanu arkaa inay ahayd baraarujin waayo Soomaaliya cid u rabta maanta kaligii talis ma jiro qofkii isagu fikirka aaminsan wadadii ay ku burburtay hal la qaado oo dalka gorgor iyo ha qabteen iyo haramcad oo xoog ha lagu maquuniyo oo nidaamka federaalka hal la tirtiro oo Soomaalidu wixii ay ku heshiisay dadkan boogo iyo damqasho iyo dhibaato soo martay wixii ay ku heshiisay hal la burburiyo oo hal la laalo cid qaadanaysa waxaan u maleynayaa inay arrinkaasi uu waali yahay waxay ahaataba waa aan sugeynaa insha allahu tacaala haddaan u gudagalo khudbadii xalay madana madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu ka hadlayay waxay ahayd ummada Soomaaliyeed waxay u baahneyd ayuu u iftiimiyey bulshada Soomaaliyeed caqabadaha hortaagan doorashada iyo sababaha u dhici weysay waa ku bogaadinayaa mudane Saciid Cabdullaahi Dani madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani khudbadiisa madaxweyne Farmaajana in uu mataqaanaa kalitalinimo wadanka ku maamulo qurux maaha doorashadana wax loo baahay ummadda inay mataqaanaa uu banaanka usoo dhigo
soo sheegay madaxweynuhu Saad Cabdullaahi Dani in la kala saaro prosesska iyo campaignku waa shay muhiim ah. Qof walba Soomaaliya muwaadin walba Soomaaliyana xaq u leeyahay inuu tartamo. Suu tartamo 2016kii 2017 uu guuleystay labadii madaxweyne ee dalka soo mareen ah gacmaha ay qabteen. Waxaan doonayaa 2021 inay saas oo kala doorasho xor oo xalaal ay dhacdo. Wuxuu noo iftiimiyay wax badan oo hoose oo qarsoonaa maadaama calaadis lagu saaray Puntland ayaa hortaagan, ayada ayaa hortaagan doorashada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan ka cambaareynayaa falkii foosha xumaa oo ka dhacay 19kii February Muqdisho oo madaxdii oo wasaarihii hore iyo madaxweynayaashii hore lagu ataagay. Taasna Soomaaliya uma baahna, Soomaaliya burbur waa ka soo daashay 30 sano.